Dowladda Soomaaliland waxa ay hore u mamnuucday ka ganacsiga xayawaanka duurjoogta waana ay hore xukunno ugu riday muwaadiniin u dhashay Soomaaliland oo iyagu si sharciga balmarsan u dhoofinayay una iibgeenayay xayawaanka kala duwan ee duurjoogta adaba telefishinka Star waxa uu ku hurgalay goob konfurta magaalada Hargeysa oo lagu xanaaneeyo xayawaanka kala duwan gaar ahaan harimacadka iyo libaaxyada Cabdi Cali Garle waa daneeye isu xilqaamay in uu daryeelo ururiyana xayawaanka kala duwan ee dalka isaga oo goobo kala duwan magaalada Hargeysa ku daryeelay xayawaano kala duwan sida gududanaha qarandida libaaxa iyo shabeelada adaba telefishinka Star waxa uu saaka booqday goobtaasi lagu xanaaneeyo harimacadka iyo libaaxyada waxana uu sheegay in xayawaanka halkan ku dhaqan uu yahay 72 ka mid ah harimacadka dalka Soomaaliland ku nool iyo label libaax waxana Cabdi Cali Galle uu walaac ka muujiyay wasaaradda deegaanka oo iyadu u xil saaran xayawaanka duurjoogta in ay haatan ku hawlan tahay sidii ay 8 harimacadada halkan ku jira ugu iibgeyn lahayd dalalka dibadda iyada oo adeegsanaysa dad ajnabi ah oo iyagu ka ganacsada xayawaanka waxana uu sheegay sidan waxaynu leenahay duurjoog aad u qaali ah oo harimacadku ka mid yahay marka dad badan baa daneeya inay qaataan oo boobaan oo dhoofsadaan iyagoo nool ama hargahoodaba hadaba waxa weeye sharciina waxaynu u leenahay duurjoogta Soomaaliland inaan la taaban karin oo la dhoofin karin duurjoogteena sharci baynu u leenahay duurjoogteena inaan la taaban karin oo la dhoofin karin oo aan laga ugaarsan karin oo sababta dadweynaha looga ura xayawaankan harimacadkan aad arkaysaa dad baa laga qaaday sababta looga qaaday waxa weeye dee sharci bay tahay inaan dadku urursan karin oonay dhoofin karin xayawaanka oo badiba harimacadkan dhaqan ahaan yemanta laga iibin jiray oo dhulka carabta la gelin jiray marka wasaaraddu xoog bay saartaa waa la ururiyaa hadaba waxa naxdin weyn ugu noqotay oo imika cusub oonu dadweynaha u sheegayna in mashruuc cusub ay wasaaraddu keentay la oranayo harimacadkan dadka laga qaaday ayaa 8 ka mid ah la geynayaa South Africa la geynayaa marka sabab loo geynayo iyo maxaa ka dambeeya iyo maxaa jawaabu garan weyn oo wasaarad waa maxay sababtu yaa si geynaya wasaarada la geynaysa waxa ay leedahay wasaarada deegaanka Soomaaliya wasaarada deegaanka iyo duurjoogta ayaa ka dambeysa oo deemaamushaba agista kalana waxa oo daneeyaha harimacadada iyo xayawaanada kala duwan ee halkan ku xanaaneya oo fariin u diray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi oo uu sheegay in uu horaba uga hor istaagay dadka ajaanibta ah ee dalka yimaada in ay xayawaanka dalka dhoofiyaan oo ay ka ganacsadaan waxana uu yiri marka waxaanu ognahay madaxweynaha Bihi ma ogola duurjoogta in la taabto oo la xumeeyo waayes saddex goor ayaa niman carab aho dadkeenu wataan oo soo duulay oo bahalkan baaskee baqayeen qaabta galowga wata oo inagu soo duulay oo mar 30 bay ahaayeen marna 20 bay ahaayeen markuu ka wal hare wuxuu soo diray askar SBO badan buu soo diray carabti iyo cidii wadeeyba dayarud buu saaray hadii maanta la qaato berina 10 kale doonaya farinta madaxweynaha u diray waa in laga hortago oo arintan lagu noqdo oo aan kartideena ilaa kulbaha dii 10 la inaga qaato de markaa waxba ma jirayaan waxa in loo soo maal galiya waxaynu deen dugaaga qurux badan baynu haynaa la soo qabtay ayaynu u naxariisanaa madaxweyne markaa in aan si fudayd ah oo foolxuma ah inaan kulba 10 loo qaadan sidoo kale Cabdi Cali waxa uu sheegay in aanay jirin sabab dalka looga dhoofiyo oo aanay jirin wax daryeel la'aan ama darxuma haysata xayawaankan ayna yihiin bilicda iyo quruxda dalka marka la xanaaneeyo imika dadka xanaaneeya Gunter ninkan Jarmalka waa iska muwaadin halkayna la jooga 25 qof baa la shaqeeya Neji waa dhaqtarka arkaysa inanta Neji wax siiseeda weysa marka dhibaato way ka fogiin waa wada qurux weyn soo garan maysid marka sabab la yidhaahdo waa xanaana daro oo way gaajoonayaan oo cuquba ka soo socota ma jirto halkanise waa ku meel gaad meel wanaagsan baa laga sameynayaa meel halka yaro debis la yiraahdo ayay talad u tahay oo si fiican oo dooxo biyo leh ayaa loo wadaa.
أجلس كلنا التلفزيون كستارا سي أو أحرقت يودنا ع ورك أو خسيو وح أو بغضي وزارة الديجان كا جمهورية الصومالي لان وحنا هالقاسي حفيز كقصقنا أجسمها جود وزارة سي عبد الرزاق ناخوده مران وح كوي ديني ورك شيء جيا سدد دهار معد الدونيو إن دلك سيتوجا لوجدو فيو إن وكتشوا بنا وح أو شيء جي إن أنا وح توابا وقت جن أهينين سواش سي وح هست وكحرقي تني عبد علي إن أي شيران ويرهدنا ضد أشاني بأي وضان أو أي كوس عضان حيوان هذا سومالي لان قارهم هرمعتك يجو أصور دحمرية وزارة الديجان كسومالي لان أو يدو أفضل دين ساسدي أي ضد خاصي وقاضن لهاين كسود أفريقيا وجين لهاين سي لو يبصدو حيوانك حسين شامعي فرحان حاشي تلفزيون كستار.